warcidii Manchester City ahayd masiibo weyn baa ku dhacday oo baryahan war baa la wadwaday oo ku aadan De Bruyne dhaawaciisa markii uu jilib ka dhaawacmay oo tobar ku dhexdiisu laakiin lama ogeyn muddada uu garoomada ka maqnaanayo. Haddaba Manchester City ayaa ku dhawaaqday maanta Jimcaha in Kevin De Bruyne uu garoomada ka maqnaan doono muddo 3 bilood ku dhawaad. Ku dhawaad 3 bilood garoomada ka maqnaan doonaayo Kevin De Bruyne waxaana ninka kan uu ahaa sanadkii hore mashiinkii ay horyaalka ku qaadeen. Marka taageerayaasha kooxaha kale sida Liverpool, sida Chelsea, sida Manchester United, sida Arsenal waxay leeyihiin war ka dhaawacmay midka ka, waana dhibay, waana wareeray midka ka, ilaa isagu wuxuu ahaa nin cagadahba caawinaya goolasha weliba dhalinaya. Waliba ninku khatar badan buu sanadkii hore keenay, wuxuu ahaa cagadahabkii City, weliba wuxuu ku dhawaaday xitaa in loo doorto xiddiga sanadka ugu fiican Premier League. Laakiin ninkii Maxamed Saalax ayaa meel daran ka soo baxay oo ninka oo sanadkii hore golol badan la yimaaday. Marka Kevin De Bruyne waxaa hadaba la xaqiijiyay in uu garoomada ka maqnaan doono muddo 3 bilood ah, inkastoo City nasiib ay ku leedahay in ciyaaraha ugu soo horeeya ee 6 ciyaarood ugu soo horeysa ay la ciyaarayaan kooxo iska yar xoogaa xoogaa iska yar yaro iska aanu saa u xoog badnayn. Laakiin kadib waxay noqon doontaa marka ay kooxaha ka baxaan in Liverpool ay noqon doonto kooxda ugu adag ay la ciyaari doonto. Marka City 3 bilood way weyeysaa Kevin De Bruyne, aan waan aqaanaa cid saacaddan ciyaartoogu muhiimka ka dhaawacma meela loo wadaa ma aqaano. Niman meel u socda waa la garanayaa, yaa niman meel u socda waa la garanayaa, hadda xiddigii ugu muhiimsanaa laga dhaawacayo. Adu horta markii la rabay in aad meel ka baxdo ood meel daran aado, yacni si in lagu adigoo lagu kari waayey in lagu karo haddii la rabo, meel baa lagu soo marayaa ama ciyaartooy baa si kaa noqonayaa. Hadda kolo in City xilligaa buu ninka ka dhaawacmay, malaha City meelaha loo wataa sanadkan oo ma aqaanba yaa in horyaalka inay difaacdaan uu gafiir doono in kale lama garanayo. Laakiin City weli nasiib ayay leedahayo, xoogaa wax haysta rag kaloo isagu beddelkiisu beddeli kara sida Fernandinho, Bernardo Silva, Mahrez, Sane, Foden, Silva iyo Sterling. Marka raggaa ayaa booskiisu malaha buuxin karo. Hadda ninkii waa dhaawacmayo 3 bilood buu noqonaan doonaa. War arki doona City hadday isbixin karayso.